markaan ku arko waan ka maqsuudi lahaa mahuurantiye hooyoy macaan muuqaaguu iga ma yiri lahaa inta soo martee hooyoy macaan marka hore waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo kalsoonidii ugu magacaabay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya 17kii bisha 10 sebteembar ee 2020-ka ina siiyey fursadan qaaliga ah. Sidoo kale waxa aan guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada sharafta ah uga mahadcelinayaa fursadan taariikhiga ah oo aan idinkugu hor imid iguna siiseen codkiina kalsoonida. Mudanayaalii mar weyn howlaha ugu horeeyo ee aan mudnaanta siin doono hadduu alla ii idmo waxaa ka mid ah kow arrimaha amniga, labo arrimaha doorashooyinka, saddex horumarinta dhaqaalaha iyo adeegga bulshada, afar cadaaladda iyo garsoorka, shan dowlad wanaag iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, lix dib u eegista dastuurka, toddoba dhab u heshiisiinta in heshiiska dhab loo gaaro, siddeed iskaashiga caalamiga ah. Sida codka aqlabiyadda aad u siiseen ra-iisul wasaaraha cusub, waxaa lagu soo wargeliyey in codka kalsoonida ah uu ahaa 215, cidna aysan diidin, cidna aysan ka aamusin. Saas darteed aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa kalsoonida aad siiseen. Waxaan rajaynayaa insha allah qaybtii hore weytan qaybta labaad uu ra-iisul wasaaraha soo dhisi doono xukuumad taya leh inaad sidaasoo kale aad siisaan cod buuxa oo aqlabiyad leh insha allah haduu ilaah yidhaahdo waana mahadsantihiin. Markaan ku arko waan ka maqsuudi lahaa mahuurantiye hooyoy macaan muuqaaguu iga ma yiri lahaa inta soo